magaalada Amsterdam ee waddanka Holland waxaa ka dhacay kulan looga dhawaaqay gudoomiye cusub ee dhawaan loo doortay jaaliyadda Somaliland waxana kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Holland Cabdiraxmaan Axmed Sayid ayaa warkan inoo soo diray waxaa shir saxafadeed lagu qabtay magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland oo jeedka saxafadeedkan waa in gudigii la soo doortay iclaamiyaha gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland shir saxafadeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal iyo waxgarad iyo aqoonyahan ugu horreyntii shir saxafadeedka ayaa waxaa ka hadlay odayaashii ka soo qayb galay gudoomiyaha cusub kula dardaarmay sidoo u horumarin lahaa xiriirka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland odayaashii ka hadlay kulanka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa golahan sharafta leh dadkan isugu yimi ka socda jaaliyadda Somaliland waan idin salaamaya salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anoo ku hadlaya guddida mustanbeedka ka wakiila gudoomiyihii ilaahay ha shaafiye maxamed iyo kaygaba iyo kuwa kale joogaba waxaan ku soo dhoweynayaa ururka maanta bismillah la yidhi ee aanu shaacinayno ayaan soo dhoweynayaa waxaan ku soo dhoweynayaa si farxad leh ayaan ku soo dhoweynayaa runtii waxaana si shir weyn oo jaaliyadii isugu timid ayaa halkaa ka dhacay waxaa lagu doortay oo lagu xalaaleeyey ambaqaad dabadeed loona doortay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland mudane Xasan Cabdillaahi Muxamed Murud kuxigeenna waxaa loo doortay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil ama hadba dadka qaar sida u yaqaanaan Ismaaciil Cawl xoghayn Faadume Ibraahim Farax George waxa weeyaan kulay waxaan ku sii dari lahaa dee matqana jaaliyad kasta yacni waxqabadkeedu waxaa ku salaysan yahay sida shacabkeedu ula shaqeynayo jumhuurka ama si babligu sida uu soo qayb galay marka waxaan ku tala jirnaa waqti dhow haddii Alla ka dhigo marka hawlu ay soo dhammaadaan in aanu jaaliyadda Soomaaliland ee mudqanaanada laanka degan in aanu isugu yeerno inta iman karta magaalooyinka waaweyn marka aan waxqabadkii iyo wixii la soo qabtay aanu u soo bandhigno malaa waxaa iyaduna wanaagsan in lagu daro dadkan daawanaya inaan u maleyn inay tahay jaaliyaddii ugu horeeyay la sameeyay laakiin se ay jiraan urura badan ururadaasoo haween iyo dhalinyaraba aad wax ugu qabtaan laakiin waxa ka duwan jaaliyaddan ay tahay tan mid waddankan dadka isku xireysa waddankan ka shaqeynaysa oo dadka rabta inay taa kulayso ugu dambeyntii waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee Xasan Cabdullaahi oo loo igmeed xilka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee waddanka Holland anigoo ah Xasan Cabdullaahi Maxamed ana gudoomiyaha ururka Soomaaliland ee Netherlands halkan waxaan markaa maantaan isku imanaynaa ka jeedinaa war saxaafadeed oo ah istiqsinkan ama ururkan istiqsinkan Soomaaliland waa jaaliyad ay ku mideysan yihiin dhammaan reer Soomaaliland ee degan waddankan Holland yoolka jaaliyadda ay higsanaysana waa mideynta isku duubnida bulshada Soomaaliland ee dalkan Holland ku dhaqan jaaliyaddu waxa uu qorshaa inay ka hawlgasho dhinacyada wacyigelinta diinta suuban taakulaynta dadka dhibaataysan dhiirigelinta isdhexgalka bulshada waddankan ee Netherlands kor u qaadidda hidaha iyo dhaqanka iskaalmaynta xagga dhaqaale iyo isku xidhnaansha jaaliyadda dalka hooyo ururkan waxa la aasaasay 2013-kii Cabdiraxmaan Nuur Abuukar Somali Journal caasimadda waddanka Holland Amsterdam